وسيرك وسارة معدن تيبيها يتمثل جمهورية الصومالي لان حسين عبد الدعالي يواغاسمها وسارة داسي يه مسؤولين تو قبل كي يدق مدى بربرا يامان تاكا غيب غلي توبر لغاها لا يو كبعين تيو كروغاز تتمرت جمهورية الصومالي لان يولي بسيدي لو سمي لها هير كلا هاقا بلشد يو حيدها كورنتو ينكا مبالير كي يدلكا جمهورية الصومالي لان لغا يستعمالو يولي بسيدو كلا سيدة هالكا سيوه وحلوغو وغان لها سياسة دا يستعمال كي يمامولكا لير كلا استعمالا ايدلكن جمهورية دا الصومالي لان توبركن وايكا غيب غادن ايان إلا يتدباطن حبنودو ككلا سعودي حيدها كورتو ينكا يلا لير كا دوليغا يكوو مدا حبانان لغا استعمالا جمهورية دا الصومالي لان ايا هالكا سيوحا سيوه ينوغا سو غيب غالي مرد الشرف كلا دوان وادو ترابادان wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland Hussein Cabdi Duale oo halkaas ugu horeen hadalka soo jeediyay ayaa waxa uu sheegay in tobarkani waa ahmiyad weyn u leeyahay ka faa'iideystayaashaasi iyo guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasina lagu falaaqeynayo sidii dadka reer Soomaaliland ay u heli lahaayeen leer jaban oo ay si fiican ay isaga bixiyaan balse isagu aan noqonin kalifa qadiyadan halka maanta lagu falaaqeynayo waa qadiyad saameyn weyn ku leh dalka dalku wuxuu baahan yahay tamar aan kalifaad badan lahayn oo la isticmaali karo aan warshadeyn gaadhno horumar gaadhno aan isticmaali karo tamartiina haddii ay maalgashi u baahan tahay maalgashi ma imaanayo haddaan shuruuc jirin waxa isaguna sidoo kale halkaasi kelmaddii furitaanka tababarkaasi ka soo jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo tamarta Soomaaliland Saciid Axmed Jibriil ayaa waxa uu sheegay in tababarkani ay ka qayb qaadanayaan guud ahaanba leerka laga isticmaalo jamhuuriyadda Soomaaliland ha ahaadaan kuwa madax bannaan iyo weliba kuwa dawliga ah isla markaana halkaasii lagu sameysanayo shuruuc iyo xeerarkii lagu hagi lahaa leerka dalka laga isticmaalo korontada aan shidanno sida aan u maamuli lahayn innagana dabar inoo noqon lahayd shirkadaha shida dabka ee iyaga laftoodu 30 xarig 40 xarig istul mariya wixii inoo noqon lahaa xeer iyagana uu ahaan lahaa xeer iyaguna ay difaac ku heli lahaayeen innaga lafteenna aan difaac ku heli lahayn taasaan isugu nimid mana filayo maanta horteed inay dhacday inta la isugu yeedho dadweynihii shirkadihii cidii waxaa qusaynaysa gudoomiye ku xigeenka gobolka saaxiil qadar cali cilmi oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa si weyn u soo dhaweeyay barnaamijkaasi lagu falaaqeynayo sidii leerka loo hagaajin lahaa isla markaasina guud ahaanba dalka jamhuuriyadda Soomaaliland leerka laga isticmaalo loo sameyn lahaa xeer u gaar ah oo kala haga bulshada leerkaasi iyo weliba bulshada waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ka qayb qaatayaasha tababarkaasi oo iyaguna ka socday qaar ka mid ah warshadaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland leerka ka shida oo iyaguna si weyn u soo dhaweeyay kulankaasi isla markaasina sheegay in ay jiraan barnaamijyo iyagu la tacaaluga dhibaatooyin ka yimaada dhinaca leerka balse ay kaalin weyn ka dabooli doono tababarkan iyo waxa ay ka faa'iideystaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay kulankaasi ayaa u soo jeediyay hay'adaha korontooyinka iyo weliba warshadaha leerarku in ay iska ilaaliyaan xad-dhaafka iyo waayrada faraha badan ee ay istul marinayaan kuwaasi oo sababi kara dhibaatooyin dhan walba leh kulankan ballaaran ee lagu falaaqeynayay sidii xeer loogu sameyn lahaa warshadaha u xilsaaran dhinaca korontooyinka ee Soomaaliland ayay soo qaban qaabisay wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee DN iyo USAID waana tababarka ugu horreeyay ee noociisa ah ee ay ka soo qayb galaan dadantaasi tiro leeg oo ka socda dhinaca electricity-ga ama balleerka ee Soomaaliland dhinaca kalena koox ka socotay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta jamhuuriyadda Soomaaliland oo socdaal ku mareeyay gobollada bari ee jamhuuriyadda Soomaaliland socdaalkoodaasi oo la xidhiidhay sidii ay u diiwaangelin lahaayeen guryaha iyo hantida maguurtada ah ee dowladdu ay leedahay ayaa maanta ku soo gabagabeeyay xarunta gobolka saaxiil ee berbera socdaalkoodaasi kadib markii ay ku soo mareen qaar ka mid ah gobollada bari ee Soomaaliland waxaana ay sheegeen in ay soo gabagabeeyeen diiwaangelintaasi ay ku sameynayeen hantida dowladda kuna soo gabagabeeyeen gobolka saaxiil gobolladii ay u xilsaarnaayeen in ay soo diiwaangeliyaan hantidaasi maguurtada ah ee ay dowladdu iska leedahay waxaana ay sheegeen in ay hawshaasi ay si wanaagsan ugu soo guuleysteen isla markaasina ay si fiican ay ugu soo gabagabowday iyagoo mahadnaq ballaaran u soo jeediyay mas-uuliyiinta gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland ee hawshaasi kala qayb qaadanaya dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland waxaana halkaasi ka warramay socdaalkoodaasi ay ku marayeen gobollada Soomaaliland iyo sida ay diiwaangelinta
guryaha iyo waliba dhulka iyo kaalmaha ay dawladdu leedahay ugu soo gabagabeen oo aanu gaadiidku ka maqneen agaasimaha waaxda dhulka iyo guryaha ee wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland diwaan gelinta hantida mugurtada ee dawladdu leedahay way u heliso gaadiidka oo kala baxsan kuwa shaqeeya iyo kuwa fadhiyaba aan alamahada ka gaadho hawshii aanu u baxnay waan ku soo guuleysanay diwaan gelinay hadaan idin dul maro waxaanu ka diwaan gelinay degmada Barbara oo u kala baxa guryaha dawladda oo leedahay noocan residential house-ka kuwa degitaanka ee loogu talagalay in shaqaaluhu dego waxaanu maraynaa 432 guri. Muhtar Cabdiraxmaan Maxamuud,